أحمد مومن سيد وسيرك وزارة هرمونين تبيرها سومالي لان ومانتا كلهم ورباهنة كوكبتي حفيز كيس مقالة هرقيسة أي وحا وكها اللي دلقي صوبحي سند كيلا بدي كونيو سقالي يطبانكا يسوغو شاقيني دلقاسي أي دوان كوري چين دونان ها يدا أكيد كراشين كقران كي سومالي لان وزير أحمد مومن سيد واري تاسي كها اللي يا أي وحا وري قيمتا يمكهات صوبحدي ورنتان وران كارنو tamarda magid gabti way magasaas badalka sanadka beerleyda Soomaaliya ku hawlan soo baxay waxa inta ay kuna garab socda wax soo saarka ay wasaaradu wado horunti iyaduna maxay saddexda gobol gobolka maxay beer oo buraqatirsan iyo ood weyn oo haaxya iyo gobolka Gemeli oo jaala oo saddexda meeloodna ay wasaaradu gacanta ku hayso saddexda meelood raashinka soo go'ayna dhawaan baan waxaan ku wareejin doonaa inta ku shaqale hay'adda muxuu ahaay koortiga afweynka iyo kaydka raashinka Faisal Cabdisheekh baan ku wareejin doonaa oo imkoon isku soo rarayna dibadda maalin baan ku wareejin doonaa dowladda waxaan anagu wasaarad beer ahaan aanu soo saarnay dhanka kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu walaac ka muujiyay ayax oo sheegay inuu ku dhalan doono bisha saddexaad ee sanadkan oo roobad ka diidoona deegaanadaasi ayaa uu sheegay in ay xasi saameyn ku yeelan doono marka uu doono roobku waxaan u baaq u diray dhamaan hay'adaha kala shaqeeya dalaga beeraha wasiir Axmed Muumin Seed oo ka hadlaya ayaa waxa uu dhigay hadda imiga anigu aan aad ugu walwalin wax kamida waxaad ogtiin 2019 bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray wadanka dib ay xasi markuu uu na dhaafay laakiin wuxuu ka tagay oo xan buu ka tagaa oo xanti uu ka tagay roobka bisha saddexaad shan ilaa tagay roob ku taan oo shacabku filay inuu roob ku dibilaamo roobku markuu tixo ayuu xanta sadalaysa koran korba la yiraahdaa dibna imi waxa laga soo sheegay jiray laga soo sheegay saaka xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Siilac runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah in wada shaqaynta leenahay inay soo fod leedahay oo tiixa roobka sugayo korokortaas inay dilaacdo taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beerleyda wax soo saarkiiba oo iyaguna xilligaas roobka uga horreeya la beero badhaysada muxuu ahaayey shinida loo yaqaano galleyda horunta ayuu waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero horunta aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan u keenayso waxaan markaa u diyaar garoobayna baaqna u direynaa hay'adaha caalamiga arrinta inay hoos u eegaan oo inay la ogaadaan waxa saaka lagu sii soo sheegay deegaamada ka mid yihiin Sheekh Koonfurta lagu maxuu ahaa lagu haya Aashacado bariga iyo galbeedka deegaanka gobolka Saaxil Oodweyne Banka Sarareed galbeedka Buurama iyo qaybta Hargeysaba inuu meelihii ay xumaray aynu ka cabsi qabno inay korokorti soo kacdo markuu roobka bilaabmo oo iminkaba laga soo sheegay xibaas Soomaaliland taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahaay shacabka ay tahay aan rabno sidii cidda muxuu ahaay gacan saarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo ku shaqale inay u dhagan nugleedaan baaqayaga oo hawshaasi aan u dubtoonaada shacabka deegaanada meelaha deegaanada waxa ugu baaqaya inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqale mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan si aan horutag u samaynaan si aan ugu hortagno dibna dadaalkayga aanu muujino runtii runtii arrintaasi aad looga cabsi qabo beesha caalamkuna ay ka soo saartay baaqyo fara badan maalmahan ku jirnay oo aad looga cabsi qabo geeska Afrika oo dhan 25 sano ka hor
شان الله تنسانا مركا لغا بلابو مركا قور ريساي تاي رنتي اي حاز محواي سوماري جيسك افريكا إم كان لغا عبسي قابا ميلا او مرودان او كنتيو كتيغ ان روبك او رياي كود اللعضو دبنا اي مصايب هالكاسي تتك ديگان كا يحور ليدا يبير ليدا با اي سوو جي دونتو سادر تيد وحن وباقينا هيدا عالميقا ان عارن تاودق نقلادان أنا أقول كوزارة بيرا وحنو قبلنا تونا شروين وانو كجا معاي كجا عشان سنو أنا قو هيدا لو دعني ما أنتي معاي أحد يبا دور لاتن هيدود وصبر دعني لبعد توين كوبارك أستكيان كروادي لا يرادو لكن وانو كعلن تونا مرة بعدي مرة صدحات با سان وقعنو بحدا سان وشغنو بحدو بارك أستكيان إذا بتوين كولي هيبا هنا نو شعب كيجا وقديم مسجد شام حسين حمسو ستار تي في هالقيسه